gudoomiyaha xisbiga u ciday gobolka sanaag jaamac diri kamle oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada ceyri gaabo ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo 2 bilood maalinimadii shalay ku dhex martay deegaanka shidan ee waqooyiga degmada ceyri gaabo waxaan u sheegay inay ka xisbi ahaan ka xun yihiin shaqaaqadaasi sidoo kalena waxuu 2 arday shaqaaqadaasi dhex martay ugu baaqay inay dirirta joojiyaan oo xaaladda nabadgelyo kusoo dabaalaan waxaanu sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka Sanaagba ugu baaqay inay shaqaaqadaasi soo afjaraan sidoo kale gudoomiye jaamac ayaa ugu dambeyntii dadweynaha reer Sanaag ku baraarujiyey khatarta xanuunka COVID-19 halkan maanta baaq uga dirinaa 2 beelood ee walaala ah shaqaaqadii ka dhacday shidan 2 beelood ee walaala isku dhacay wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto samir iyo iimaanna ilaahay ha naga siiyo wixii ku dhaawacmayna ilaahay caafimaad sharcaha ha siiyo waxaan leeyahay oo runtii aan halkan baaq uga diraya mar labaad iyo mar saddexaadba beelaha walaala ah ee diritu ku dhex martay halka goobta shidan inay arrinta hanta ku joojiyaan inay ka taxadiraan oo qiimeeyaan dadnimadooda walaalnimadooda ehelnimadooda waa dad isdhalay waa maregar waxarood dad kala dheer maaha waa dad isu baahan dadka waxaanu leenahay in dirita shabshada intaa lagu joojiyo halkeeda lagu afjaro maamulka gobolkana waxaan ugu baaqayaa muxaafid iyo mucaaradba arrinta in laga hawlgalo gacan bira lagu qabto si wixii naga waajiba aynu ka qabanno fadhigana looga kaco cuqaasha beelaha kale ee walaalahooda herera eeganaya ee daawanayana waxaan leeyahay war waxa istiraya waa walaalihiin xaq waxay ugu leedahay inaa ka hawlgashaan inaa wax ka qabataan cuqaasha iyo salaadiinta waxaan leeyahay madax qabeedka gobolka Sanaag waxaan leeyahay arrintaa war fadhiga ha looga kaco ka xisbi ahaan waxaan leenahay xisbigu dee runtii anagu xisbi mucaarad aan aad baan uga xunnahay hadday tahay dirirta ka dhacaysa shidan iyo hadday tahay caafimaad darrada gobolka ka jirta iyo dhibaatooyinka hadday ka jira gobolkaba aad iyo aad baan uga xunnahay xanuun baa ayaa ku jiray gobolka bariyaha bal sheegayay in bulshadu u dhagan nuglaato ama amiirta ay qaadato ay farayso wasaaradda caafimaadka ay dadku runtii ay ilaaliyaan caafimaadkooda wasaaradda caafimaadkana waxaan oon lahaa dad weyn ognahay gobolka sida ay xaaladdu Soomaaliya ku sugan tahay bulshada reer ceyri gaabe kale waxaan leeyahay dadweynaha degan gobolka Sanaag hadday qulqul joogtahay iyo hadday qulqul joogtahay waxaan leeyahay war fadhiga halaga kaco waa aragtan dadkeenii maanta wax haysta dhibaatada haysatee halaga hawlgalo oo halaga dadaalo oo dadka sidii wax loogu qaban lahaa waa ogtihiin oo dadka waa la soo qaadaa wax la keena cusbitaalada la keena dab baa loo shidaa dabjeexa la yidhaahdaa laakiin wax loo qabto oo kale ma jiraan taan waxaan leeyahay haddaynu nahay bulshada reer ceyri gaabo dadka walaalabaynu nahay dad wax kale ama nihin dad isku mida baynu nahay ka buka dee waa walaalkeenoo buka aan u dadaalo Uyoon Sheekh Axmed Star TV ceyri gaabo.